ugu dambeeyay Qasa oo weli dagaalku ka socdo duqeynta Israa'iiliyiinta oo kordhisay iyo Israa'iiliyiinta oo bilaabay inay dib u gurtaan dagaalka dhulka ahaa ee markaas ku soo qaadeen shalay iyo maanta ee Falastiiniyiinta ururka Hamas oo duqeyn ba'an u geystay ee magaalooyinka Asqalaan iyo Tel Aviv kadib markii Israa'iiliyiintu xaaladu ku adkaatay waxaa la sheegayaa in Hamas ay ogolaadeen in 12 kun oo maxbuus loo soo daayo ayaguna ay sii daayaan maxbuusta Israa'iiliyiinta ay hayaan Masar oo hanjabaad ugu dambeysa u dirtay in Israa'iil hadii mar dambe ku soo xadgudubto dhulkeeda ama gantaal dambe uu ku soo dhaco ayago sheegay inay jawaab degdeg ka bixin doonaan iyo wadamada kale ee caalamka taageerada buux u fidiyay in Falastiin ayan ku soo qaadan doono waxa barnaamijka kula sugan saaxiibka ay haye waxaan ku soo dhaweynaa barnaamijka inaad la wadaagtid in waxa la wixii xog ah ee halkaasi ka soo gaaray gaar ahaan magaalada Qasa shalay iyo maanta waxa ka socda dagaal lugta ah waxaana la sheegay Israa'iiliyiinta inay dib u gurteen arrimahaas maxaad kala socotaa gooni waa maasan tahay Qasa maanta kii dagaalka ma socdee dhowr maalmood ayuu dalka socdaa waxaan la soconaa yuhuudda in shalay weerar ku soo qaaday ururka Hamas isla markaana halkaayada ay kala kulmeen guuldarro aadmeen taasoo ah in aan arkaynay muuqaalo sidoo kale sawiro muujinayo in Israa'iiliyiintu ay jab xoogan halkaayada kala kulmeen isla markaana hub iyo sidoo kaleeto baabuurta citaa ay watay in laga gubay waxaan la soconaa inta badan markaan fiirno dhibaatadii ka dhacaysa Qasa iyo dulankii lagu haystay maanta yuhuudda ayay haysataa maanta yuhuudda waxay ku dacwoonayaan mise ay ku calaacalayaan mise adduunka ay ka codsanayaan iyo dhammaan reer Falastiinbo in micnaha maxaabiista tirada badan isla markaan laga hayo in loo sii daayo balse Hamas waxay codsatay haddii ay doonayaan in Israa'iiliyiinta isla markaana ay ahayaan in loo fasaxo haddii ay doonayaan waa in micnaha dadka aada ku tira badan ee islamarkaana 10 kun kor dhaafay ay hayaan waa inay sii daayaan islamarkaana ay doon inay kula bidishaan waxaa kaloo ognahay dagaalkani wuu sii xoogaystay yuhuudda dad fara badan wadamo aada u tira badan islamarkaana u been guurayey oo islamarkaana dhiiqada maanta ku jira lugaha u geliyey ayaa oga baxeen markaad fiiriso waxyaalihii beryihii hore ay samayn jireen iyo wax maanta ay samayn kala duwan tahay maanta waxay ogaadeen awoodirada haysata dhanka ciidankooda awoodirada haysato hadday noqoto dhunqubka inka kulli waxaas dhan maanta way ogaadeen marka maanta waxay doonayaan war maanta yaa Falastiin iga qabto ay tagin yihiin okay 12 kun oo maxbuus ay ayagu gacanta ku hayaan iyo 200 kun ka maxbuus laga hayo maxaa ayaga kooda qaali ka dhigay oo kuwan markaasi ay 12 kun maxbuus in la sii daayo 200 kun ay ku bedeshaan xeerkaas maxaa gaarsiiyay yuhuud walaa horta ni yahow aftaxa waan kala qaadaynaa waa marka waade horta yuhuudda iyo micnaha israa'iil way kala duwan yahay israa'iil micnaha waxay ku dagaa yuhuuddii sidoo kale falastiinaan dhehe waxay ku kala bedelan yihiin nimankan waa niman qadiid ku dagaalamay weyaan qof kastoo askari ah mise koox shacabka hal qadiid ka sameeyay taasoo ah in micnaha ay ka kul gaaraan inay difaacaan dalkooda teeda kale inoo dhintay inoo san dhimaninba ma kala jiro mid waa asaga mid waa ninkan uu bararebo halkani maalintii ay qabsanayeen micnaha duulanka lagu soo qaaday israa'iiliintu dadka ciidanka askartaha baalashid bay ku soo degayeen wax inay dhimtaan u bararaan bay ahayd taayada ah aad iyo aad 12 kun oo maxbuus haddii la soo daayo falastiiniyiintu guul weyna gaareen soo lama dhihi karo marba haddii ay 200 kun kaliya daynayaan soo wax u wanaagsan maaha falastiiniyiinta guusha la sheego waa in yaro lugaha dhulka ku haysaa magala jiray nimankan israa'iiliyiinta inta badan dagaalka ay qaadaan 2-3 bilood ay ahaan jirtay laakiin kanu micnaha dagaalku wuxuu bilowday taariikh 7 bishan aan ku dhex jirta dhamaadka ah dhamaadka ah ada had 1 month complete ayuu micnaha uu dagaalku ugu socdaa marka aan fiirino marka inta badan markay weerar qaadaan oo kaleeto waa saddex geli jiray isla markaana waa la xalin jiray laakiin kan asaga ah dagaalka socdo waa lagu jaakiray inta badan oo micnaha waa laga hadlay laakiin had tusaale masar oo kaleeto iyo dowladaha islaamka kaleeto sidiiba reer carbeed way sabab garanayaan micnaha xamaas balse in daaritu way ku sabab garanayaan xamaas waxay heshaa la dhahay ilaa iyo 200 oo gantaal oo kuwa ridada dheer ah waxay duqeeyeen magaalooyinka Tel Aviv iyo Asqalaan ayagoo dhulkoosi samray kadibna gantaalo ku garaacay waxaa la leeyahay yuhuudda ugu faraha badneed ayaa ka qaxday deegaanada Israa'iiliyiinta sida magaalooyinka Asqalaan ilad iyo magaalooyinka la yiraahdo ee Tel Aviv oo caasimad ah intaasba qax ayaa ka bilowday oo maalmihii la soo dhaafay waa laga qaxay maxay kula tahay marka gantaaladan faraha badan ee dhowrka boqol ah sidii ku soo gaareen teeda kale Iran ayaa soo dhiibtay leeyahay waxay mareen Syria waxay kasii gudbeen Lubnaan Lubnaan markaasi waxay ku rajaysay nimanka Xamaas Hezbollah kadibna Xamaas la sii gaarsiiyay soo jid dheer oo gantaalada samayn mareen horta waa jid dheer ay mareen waxa macnaha dagaalkan wuxuu ahaa mid la soo qorsheeyay isla markaana in muddo ah laga soo shaqeynayay Mareykanku
markii la fiiriyo qowdda macnaha ee wadamada xukuumadda ay ugu sameeynta badan markii dhanka hubka sidoo kale tuu halka qubad ka joodiyay haddana macnaha toddobaadkan waxaan ku arnay isbeddel oo macnaha uu leeyahay ciidamada uu diray ilaa 900 askari bilaahna ku xusmeenaa amal ee dagaalka la joojiyay wax noocaas galtaa xoogaadii awoodi ay leeyihiin xamaas inay sii jiraayso haddii marka dagaal ay ku sii jiraana waxyaalo kale oo aad u tiro badan inay sii sameyn karaan in duqeyn fara badan ay geysan karaan in inaa burbur fara badan ay geysan karaan in inaa dagaalku sii xoogeysto marka si taa marka loo xakameeyo kaleeto ay u qeynayaan tan kaleeto xamaas hubka inta badan waa dad dulmi lagu haysto ognahay oo intaasoo dhamaatay ee la dulminayay waa dad micnaha gacanta lagu haysto sida ay weynba maal dhaxaaso xadha in korontada wax dhan laga jaray wax kasta lagu sameeyey marka qofkan waxa micnaha qof bini'aadan horta noloshiisa markii leedo waa biyaha iyo sidoo kale baadki micnaha cuntada oo lacuno inta marka duwaayo kaleeto waxba ma xiriiro. Waa dhib magaalooyinka qaar xataa hadda waxaa leeyahay waxaa soo laabtay qadka internetka maadaama shirkadda Vodafone ay sheegtay inay siin doonto shabakad internet ah ay ku suri doonto xuduudda Masar si magaalada Al Aqsa magaalada Gaza looga helo maxaa la yiraahdaa internetka. Way bilaabatay tartiib tartiib ayaan usoo laabanay qadkii korontadii waana guul ururka Xamaas waxay cashar u dhigeen yuhuudda oo kasoo tilaabtay magaalada meesha la yiraahdo Beyd Xanuun halkaasoo ay kasoo galeen kadibna ay dagaalka la galeen nimankii la yiraahdo Israa'iiliyiinta ilaa 400 askari halkaas kaga dhimatay ilaa 400 kale oo kaga dhaawacantay marka meeshii ay kasoo geli lahaayeen saas loogu dhameynayo oo 12 taanka ayuu gubayay soo bandhigayna ururka Xamaas la yiraahdo Falastiiniyiintu marka mar walba waxay ka digtoon yihiin nimanka dhaqaaqooda ayay la socdaan waxaana sameynayaan inay soo afjaraan hadda waxaa la yuhuuddu dib ayay u guratay xaaladdu waa ku adkaatay marka maxaa marka leena soo laba kacleen dagaal soo gala ma laga yaaba gooni waa laga yaaba wayna soo qaadi karaan laakiin horta gooni waxaa jirto ciidamada isla markaana Xamaas waa ciidamo lagu talagalay halkii askari isla markaana ka tirsan ururka Xamaas inuu la dagaalami karo 100 nin oo yuhuud ah oo Israa'iiliyiinta ah sida loo tababar weeyaan marka in lagu soo qaado dagaal micnaha waxay ka jecel dadkan ayaa weerar baa loo geysta duqeymaha loo geysta diyaarada lagu duqiyaa stiil micnaha maanta micnaha awooddu arkaysaa way sii ziyaadaysaa waa inta arkayso dhimasho way gaaraysaa oo micnaha dhibaato fara badan baa loo geysanayaa saas ay tahay markii askari oo hub haysto adoo kaleeta oo ismarkaana dee infantry oo ciidanka micnaha lugta kuu soo galay oo fall to fall face to face micnaha lascore tigayo marka waa la kala bixi karaa ayga marka way ka jecel yihiin bu in mar soo galaan Israa'iil intay soo dhumato ay weerar soo qaadaan aad bay u jecel yihiin haywa mahadsan tahay wadamo fara badan ay aad u taageeray sida Ruushka kale Ruushku waxa sheegay in aysan indhaha ka laaban doonin qaabka Israa'iil u dhaqmeysan inuu qaab xun dhibaato weyn ay ku hayso dadka maxaa la yiraahdaa Falastiiniinta taageero weyn ayuu muujiyay in Falastiiniinta dhibaato lagu hayno uu sheegay Turkiga sidoo kale masaarida hanjabaadda ugu badnaad ayay soo dirtay waxaana leedahay hadii dib dambe gantaal lagu soo garaaco dhanka xuduudda waxaan qaadi doonaa tilaabo ku haboon maxaa u maleysaa Israa'iil in markaasi ay waddo kale isku furtay maadaama Masar isku tataabatay horsiyo Masar taa horta ku jirtaa indirect way ugu jirtaa oo macnaha sida Mareykanka kale taa laakiin ayaga duqeyn direct loo geysanayaa taas waxa dadana wala duqeyn haa macnaha duqeynta horta su'aasha mid waxa weeyaan la isweydinayo in la isweydiin wadan waay macnaha Masar markasta duqeymo macnaha ay u soo dhacaan haddana markay u soo dhacaan maxaa loo in karaa saadu xiyeen Masar si oo hoosa bay waxay u taageerayaan ururka maadaama xuduud ay leeyihiin wax kastana macnaha ay siin karaan marka taa ayuu ka duulayaa gargaarka ugu badan ee bini'aadamana wax soo mara marinka Rafax oo ay la wadaagaan dhanka iyo marka ayuu taa ka duulayaan waxa jira marka in ay aayana maadaama jug loo geysanay markay jug faradban ay dareemaan oo macnaha dabaqa laga buriyo oo weerar loo geysto loo duqeyo xanaaqi marka dadkan aysan xukunki qaadi karin hadii ay isku dayaan xaqiiqan ay xaqiiq qaadi waayaan sim inaa taa ayda ayuu ka duulayo macnaha inta badan ay u duqeyaan Masar maanta waxay soo jeesatay Masar ugu dambeeyey oo ismarkaana ay ku sheegeen haddii mar dambo ay yuhuudda ay si kama ah ay ugu soo qaadaan mise xitaa haddii xitaa ay dhacdo inay kas u yeelaan mise ay isu yeelin bo wax kasta ku soo dhaco inay jawaab degdeg ah ka bixin doonto waa mahadsan tahay haye nimanka la yiraahdo Israa'iiliyiintu way isqhilaafeen waxaa isqhilaafay ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo labada hay'adooda sirdoonka asagoo ku eedeeyay sirdoonka Israa'iil inay ogaan waayeen dagaalka intuu dhicintadooda bisha ka hor inay wax xog ah ka bixin waayeen kadibna ay markaasi ay ku fashilmeen inay markaas sirdoonka ay la wadaagaan oo dagaalku sida kadiska uu ku dhacay in laga hortagi karay marka
أيقون واحد لين أو عفين واحد لي وحش جاي سردون كا إن أين أسرع نفط كيس أو يه علدا واحد كيان أس أي وأس نحين ما دام أي أرنت أنا أرن كده سهاد إن قابل ولا سعد أو ولا سعم كرنا أس نجرين نمن كان أول كوستيسا ده أي كجيران ده دور بعين تلا حلا أم حقل لجها لنا أس نحين مركا واحد وما ليس إسرائيل نفط كده إن دجال يس وسرد كاشن نجا فين كده هلي وحش جاي إن دواته أو بدن إنه وضر سرها ذلك إن إسرائيل مركا محمد ليس إن يهود يسكون نقدن إن يسكون نقدن واحد في فنان لهد أدو فنان لهد أنت قالته أرتا معناها الدجال كان رجنا إيه قادين وحوا هاد الدجال إن مدارس شقي وحوا هاد الدجال إسمه كان لدوني إن معناها رف فلسطين إيه كجاران قول إسمه كان دجالنا ده كان مكان إيه كخبصان مركا إن مدارس شقي سردونا ده عد إيه سنة يهود كوه كويل هاي جلي مركا وحن أمسنا هاي إن قول وين جاري دونان إسمه كان هادنا دجالنا ده حرسن دونان سردون كان دو إسكو قبل آدم أه تحس معناها ويكدورين أنت بدنا ويلسوا ده معناها حرادة دونه ساس أولجيت معناها أقومين وحن رجينا إن شاء الله الله رحمه السنين يقول قاري دونا وما سنت هاي إن هي إن أرتا إن أنت بدن وركني مل ونعكسن أي مريان مرول بحالة دمشة مرة سنة هل كان أيضا كل وذاك دونا إن إسرائيليين تو جب كيو وين أيسو جاري دور كمال نلا صوت عفاي ميدت كيو فرح بدنا يدعو عيدا يك قادنا يان ديان كلو مجا عبيد حنون هل كاسو أي مركز إسكوت يان إنك جلنا مرن قصة إن دوات دو فرح بدنا إن لوجستي إلا كون قف أو دعو عيد مشاع أي هل كاس إك قاتن وركن حشقة ورك حماس إن تانجير دوري تبع جاري إن جوبين مركا وما بدنا إن مركز إسرائيليين تو إسوق دونا weer dulka weyn ku fashilmi doonaa dad la cala soo qaadan wax alla way xog ay ka soo korno maranka qasa halkan idin kula wadaagi doona idinkuna kuma sidii la socodkiina barnaamijkeenan mar baadna la socotaan tan kulteen dabixisan waxa kaga tagayna sidaas iyo nabadgelyo.